هوبيال ايه وليكو سعودة سوق وين ايه بكارها ايه مقالدة مقديشو لما الشاد ايه لاو عنا قاد بيوسي كرليان سوقينا قبي هان بهاد او حرمي وحانا بوح دافي سيدا نلو حقيجي اسبتال لدى كويا لان مقالدة مقديشو او لغار سينيو داد كالدوان او اي سامين كويا شين هوبياشي ارقي حسدو دقيقه ده كهر اي كوسو قراعين سوق وين ايه بكارها ايه مقالدة مقديشو مقال كنن ايان ان كلو داغا يا حالد يوغو دنبيسي اي سوق بكارها ايا سيدا جوغا هدو ايها سو دوادا ميل فوق النو غارسيا سوق وين ايه بكارها ايه مقالة مقدشو دقيقه ده كهر ارقح سادا الشباب ايا كو قراعي هو بيال لورا وحانا هو بيال شاسي اي سببين قصار اي سوق جرالي ماشي اداوع مركي هو روحا لفلين ايه ان هو بيالشو آناي دلين وح قصار اه oo ganacsatada qaar ayaa hooshooda ganacsi toos isaga sii watay laakiin goor dambe ayaa la ogaaday in ay jiraan dad ku dhintay kuwa ku dhaawacmay iyo sidaas oo kale in markasta la filan karo hoobiyaal kale inay suuqa markaasii argagixisada ku soo garaacaan ilaa hadda waxa la xaqiijiyay in dhimashadu ay 10 ku sii dhawdahay dhaawacuna ilaa ay 100 ruux ayaa lagu sheegay oo la gaarsiiyay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ilaa hadda macluumaadku waxay sheegayaan in isbitaalka liirada digfir ee magaalada muqdisho ay buux dhaafiyeen dad kala duwan oo dhaawacyo xoog leh uu soo gaarsiiyay hoobiyashan argagixisadu ay ku soo garaaceen suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho kuwaasoo hadda dhaqaatiirta isbitaalku ay baxnaaninayaan kuna dadaalayaan sidii ay u badbaadi lahaayeen sidaas oo kale isbitaalkaas iyo kuwa kale oo ku yaala magaalada waxa la gaarsiiyay dad markii hore qabay dhaawacyo laakiin ku dhintay isbitaalka digfir iyo isbitaalada kale ee ku yaala magaalada muqdisho waxaa la sheegay al-shabaab ilaa afar hubiye inay ku soo garaaceen suuqa weyn ee bakaaraha si gaar ah hubiyashan waxa ay ku kala dhaceen agaarka hotel waheen sidaas oo kale waxa ay ku dhaceen nawaaxiga masjidka Aba Hurayra oo ku yaala suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo agaarka bankiga Salaam Somali Bank waxana taasi ay keentay in dad shacab aha oo xilliga markaasi madaafiicda Al-Shabaab ay ku soo beegsanayeen soo cibaadeystay masaajidka ka soo baxay oo qasaare gaarsiiyay madaafiicdaas Al-Shabaab ay soo garaaceen suuqii gabi ahaanba hadda uu xiran yahay ma jiro wax ganacsi ah oo ka socda qof walbana naftiisa sidii uu badbaadin lahaa ayuu ku dadaalayaa oo suuqa intiisa badan dadka shacabka waa isaga baxeen qaarkoodna dhaawacyo ayay hore u sii qaadeen kuwana dad dhimashada ayay suuqa ka saareen laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ilaa hadda ma muuqato wax tallaabo oo ay sameeyeen suuqa bakaaraha dabcan wuxuu ka mid yahay halka ugu badan oo dowladda Soomaaliya ay canshuurta markaasi ka soo gasho waxaana ganacsatadu ay xaq u lahaayeen markaasi in ammaankooda la xaqiijiyo iyadoo maalin cadde ay tahayna dabcan dad badan waxay ku tilmaamayaan Al-Shabaab inay ku soo dhiiradaan in madaafiic ay ku garaacaan suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyadoo gudaha magaalada madaafiicdaasi ka soo ridaya fashil markaasi ku yimid hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ay ahayd in iyagu markaasi ay ku dadaalaan sidii ay u badbaadi lahayd nafta iyo maalka ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa bakaaraha oo duruufo kala duwan ay ku shaqeynayay sidaas oo kale madaaficdan waxay ku soo aadayaan iyada oo saacado ka hor ganacsatada suuqa qaarkood ay dibadbax sameeyeen dibadbaxaas oo ay uga cabanayeen canshuur markaasi tarabeel ah oo dowladda Soomaaliya ay ku soo kordhisay taas oo dabcan ganacsatadu ay diidanayeen maadaama ay ahayd mid aad u fara badan daqiiqado kadibna waxaa yimid in madaaficdan ganacsatada ee Soomaaliyeed ee suuqa ku sugan Al-Shabaab ay ku soo garaacaan ilaa haddana cid loo soo qabtay oo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay ma jiro xaaladdii suuqana sidaas ayay maanta tahay oo dad dhaawacyo iyo meedad ayaa laga saaray xaaladoodana dhaawacyada hadda baxnaanin ayaa ku socota oo isbitaalada ku yaala magaalada ayay ku sugan yihiin wixii macluumaada halkan ayaan idinku wadaagi doonaa haddii Alla uu dil u raali ka noqdo.